ما انت ومال وين ما انت مدح بنان ما انت ومال وين ما انت مدح بنان ما انت ومال وين dhowr iyo afartan sannadood kadib diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada cirka ayaa ka qayb gelayay Saaka dabaaldegan isaga. Waxaana kor duulay magaalada Muqdisho diyaaradaha helikopterka, gaar ahaana noocyada ugu dambeeyay ee casriga ah. Taas kuwaasi oo ay wadaan ay bayroodo iyo markaasi ay wadayaal ka yihiin amaba ay duulinayaan wiilal saraakiil Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. magaalada muqdisho diyaarado badan in badan afartameeyadii sano way kor duuleen kuwa duqaynaya kuwa garoomadooda ka kacay oo duqaynaya garoonka muqdisho diyaarada ka kacay oo shisheeye oo iyada qabsaday oo dib u duqaynaya sidoo kale diyaarada shisheeye oo basaasaya sidoo kale diyaarada shisheeye oo ku markaasi ku buufinaya u daran deegaanka iyo dadka السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ورسول الله صاحب يا لمان تيم بحل كاستا يدين تهاي يا ملك استا ومغال كي يقول كسو قال يو نامج كينا نوحا ينكو قرفين دونا مالين تا من نمدى الصوماليا الحرية ده يا سيدو كلا ديارة ده الدقال كا يا صوماليا وكاقايب قادنا يا حرية ده دبال دقا حرية ده لو يا فرطان سنو كدب Manta madaxeen banaane manta waa maalin weyne Estaasi markaas astaanta calanka amaba astaanta xurriyadda ah ayaa ka baxaysa meel kastaba Estan inta badan gobollada iyo xataa gobollada ku dhawaaqay inay xataa gooni isu taageen ee waqooyi kama ay tanaasulin heestaasi in ay tuuraan raadiyo Hargeysa way ka baxdaa raadiyo Muqdisho way ka baxdaa idaacadaha kale ee maamul goboleedyada ee dalka inta badan way ka baxdaa 24 saacadood waana astaanta ay markaasi ku soo galaan wararku ku soo galaan sidaa darteed soomaalidu horta wax badan islama diidana soomaalidu dhexdooda isku xumaadeen laakiin wax badan islama diidana inkasta oo baryahan iyo indhoweyd ay ficilo xunxun soo baxayeen oo iyaga dhexdooda ah weliba dagaalkii sii socdo haddana wax badan islama diidana soomaalidu Saaka waxaa hal mar dabaaldegii kowda luuliyo maalintii xorriyadda gobollada koonfureed inta badan iyo calansaarka iyo sidoo kale midnimada labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa Saaka laga xuseeyey magaalada Muqdisho haddaba qodobka saamaynta leh ee macnaha weyn leh ayaa waxa uu yahay dhowr iyo afartan sannadood kadib diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada cirka ayaa ka qayb gelayay Saaka dabaaldegan isaga. Waxaana kor duulay magaalada Muqdisho diyaaradaha helikopterka, gaar ahaana noocyada ugu dambeeyay ee casriga ah. Taas kuwaasi oo ay wadaan ay bayroodo iyo markaasi ay wadayaal ka yihiin amaba ay duulinayaan wiilal saraakiil Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Magaalada Muqdisho diyaarado badan in badan afartameeyadii sano way kor duuleen kuwa duqaynaya kuwa garoomadooda ka kacay oo duqaynaya garoonka Muqdisho diyaarada ka kacay oo shisheeye oo iyada qabsaday oo dib u duqaynaya sidoo kale diyaarada shisheeye oo basaasaya sidoo kale diyaarada shisheeye oo ku markaasi ku buufinaya waxyaalo markaa u daran deegaanka iyo dadka laakiin Saaka waxaa kor duulayay oo markaasi ku daadinayay fariimo ka turjumaya midnimada iyo xurriyadda ka turjumaya Soomaaliyeed
diyaaradaha xogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo kicitimay ama ka soo duulay inta badan laba saldhig oo ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka waa saldhigga lambar konton ama Balidoogle oo konton kilomitir u jira magaalada Muqdisho kuna yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe oo kuna yaalla gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka lagu magacaabo Afisioni ayay diyaaradahaasi qaar ka mid ah sidoo kale ka soo duuleen laba ka mid ah diyaaradaha helikopterka ayaa ka duulay gegida diyaaradaha ciidamada cirka ee lambar konton sidoo kale Afisioni ayay laba kale ka duuleen waxayna inta badan ku duulimaad ku sameeyeen oo ay markaasi waraaqo iyo calamo iyo fariimo markaasi dhiirri gelinaya xorriyadda iyo midnimada dalka Soomaaliyeed ay ku daadiyeen gudaha magaalada Muqdisho sidoo kale diyaarado kale ayaa la sheegayaa in ay jiraan oo iyagu hadda xagga furimaha dagaalka u badan amaba saldhigyadoodu ay yihiin markaasi saldhigga ciidamada cirka ee cusub ee dhowaan markaasi laga dhisay saldhiggaasi laga dhisay magaalada Cadale ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin amaba ay degan yihiin diyaarado kale oo dagaalka ku jira amaba la hawlgala ciidamada kamaan dowstka gorgor iyo danab oo iyagu furimaha dagaalka ku sugan haddaba saaka diyaaradahani maxay yihiin farimaha ay daadiyeen haddaba diyaaradahan qumaatiga u kacay helikopterka ayaa saaka waxa ay qabanayeen inta badan laba hawlgal oo la xidhiidha markaasi xorriyadda dabaaldegga xorriyadda ama maalinta midowga ee 1 Luulyo diyaaradahaasi waxay ku duuleen inta badan waxay ku duuleen laba meel ka mid ah waxay ka shaqeynayeen sektorka 1aad labada kalena waxay ka shaqeynayeen sektorka 2aad oo eryada madaxtooyada iyo gaashaandhigga labadaasi dhinac kala diyaaradahan ayaa saaka inta badan waxa ay qabanayeen laba hawlgal labadaas hawlgal oo ahaa in ay markaasi la dabaaldegaan ama ay kor duulaan markaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya marka maraya jidadka magaalada Muqdisho gaadka ciyaarka ku sameynaya ayay markaasi dul heehaabayeen amaba ay dul duulayeen sidoo kale guud ahaan waxay kor duuleen oo ay ku sameeyeen wareeg dhammaan degmooyinka Muqdisho oo ka kooban markaasi 20 degmo amaba 20 degmo ka kooban iyagoo ku daadiyay calamada dalkeena iyo sidoo kale fariimo sidaad ka aragtaan baa sawirada ay ku qoran tahay dhiirigelin iyo midnimada Soomaaliyeed waraaqahaasi ay ku qoran yihiin Soomaali waa ul iyo diirkee barnaamijkeennan iyo mid la mid ah saaxiibayaal inta aynu isku soo noqon doono salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.